مناسبه عيد الفطر ايا مانتا غودهما waxaa looga dararay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa goobaha salaada lagu tukanayay waxaa kamid ah saaka musajamaca weyn ee magaalada Hargeysa iyo stadionka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa hadii aan ku horeyno musajamaca magaalada Hargeysa waxaa maanta salaada ciida shacab aad u tiro badan kala qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo iyo xubno kamid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo iyo qaar kamid ah xisbiyada mucaaridka oo iyagu si weyn halkaas maanta looga arkay wasiirka diinta iyo qaabta يسوع الكاتب وحكة جديدة دعاء قل أهنيكم باستكمال شهر الصيام وإدراك دين الإسلام وأسأل الله سبحانه أن يجعله عائدا علينا وعليكم بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لصالح الأعمال. أيها الإخوة المسلمون اتقوا الله وأطيعوه وامتثلوا أمر ربكم ولا تعصوه فإن أطعتموه لم يصل إليكم شيء تكرهونه salaada ciidda kadibna waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxaana ka mid ah hadaladiisa وعلى الله يقال يا ابن الله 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 يا ابن